xildhibaan injineer Cabdikariin oo kamid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Murado Jeex ayaa ka hadlay xeerka cashuuraha bariga oo maalmihii ugu dambeeyay buuq ka dhaliyay golaha wakiilada Soomaaliland. Maanta taariikhdu tahay 30 bisha Juun 2022 kulan warbaahineedkan magaalada Hargeysa maanta aan ku qabanayo gaar ahaan xarunta golaha wakiilada. Waxaan uga gol leeyahay inaan iftiimiyo oo aan kaga hadlo mowduuc maalmahan u dambeeyey runtii xildhibaanada golaha wakiiladu ay ka hadliyeen, sidoo kalena arrinta xeer haro oo xeerka midaynta cashuuraha oo xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha wakiiladu ay mushiin ka keeneen. Arrintaasi oo runtii dad badani ama xildhibaan ha noqoto ama dad kale reer Soomaaliya ha noqotee ay moodayso in si ay qalad fahmeen ay uga hadlayeen. Markaa inaan taariikhdii uu xeerkaasi soo maray iyo runtii bulshada reer Soomaaliland xeerkaasi uga faa'iiday iyo xeerkaasi qaabka uu shaqeeyo inaan halkan ka iftiimiyo. Dowladnimada Soomaaliland markii lagu dhawaaqay 18-kii May 1919-kii, dabcan dowladnimadii inaga luntay 1906-kii dib ula soo noqonay degmooyinkii iyo gobolladii dalka ka koobnaa. Dabcan waxaa dib looga yeelay dadka reer Soomaaliland, aynu dib uga yeelan inaynu markaa deegaanadii iyo gobolladii iyo degmooyinkii runtii dib loo bilaabo oo dowladnimada loogu fidiyo. Dowladihii kala dambeeyey ee madaxweynayaashii reer Soomaaliland ay iska dambeeyeenna, waxaa dhacday in degmooyinkii dalku ay waqtigaasi iyagoo meelaha furdada ama kastamada lihiina ay kastankaasi qayb ka qaadan jireen si ay adeega markaa bulshadaasi ay ugu celiyaan, sidoo kalena degmo kastaaba ay ku xisaabtantay inay cashuur urursato. Cashuurihii markaa tusaale ahaan marka berbera laga hadlayo, labada control ee magaalada midna bariga uga baxa midna galbeedka uga baxa oo berberi ahayd xarunta wax inaga soo degaana miciishada iyo raashinku inaga soo degayay, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo, gobollada galbeedka Hargeysa, Buurama, Gabiley, waxaa dhacday magaalo kastaaba kontroolka dhinaca bariga uga baxa iyo dhinaca galbeedka uga baxa ayaa kontrool u yaalay. Wixii soo gelay inay ku cashuurto, wixii dhinaca jaalada kale kasoo gelay inay ku cashuurto, arrintaas waxay runtii dhaawac weyn gaarsiisay ganacsigii hana qaadi lahaa ee bulshada reer Soomaaliland, iyadoo kastankana lacag laga qaadayo. Markaa miciishada kasoo degtay magaalada Berbera ee Buurama u socota, waxaa lagu cashuuri jiray Berbera oo kontroolka dhinaca galbeedka uga soo baxaa degmooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Gabiley sida Madheera iyo degmooyinka lamida, waxaa lagu cashuuri jiray Hargeysa, waxaa lagu cashuuri jiray Gabiley, waxaa lagu cashuuri jiray Dila. Dibeetana koskii ama halabaadka ama kharashaadka guud ee qofka miciishada lagu cunayo Buurama waxaa fuuli jirtay intaas oo degmo oo soo cashuurtay. Dibeetana nooshii dadku wax noqotay markaa inay awoodi kari waayaan, ganacsataduna kharashka iyo intay ka faa'iidayaanba way isku sii geynaya. Markaa kharashku wuxuu u sii fuulayay degmada degmada ka shisheyso wixii ka soo gala dekadda ka soo dega. Sidoo kale wixii xadadka kale ama Sayil ha noqoto ama Gabiil ha noqoto ama Buurama ka soo galana wixii Hargeysa ku soo socdaana degmooyinka u dhexeeya lagu cashuuri jiray. Arrintaasi caqabad weyn bay ku noqotay ganacsigeenna, uu hana qaadi waayay. Waxay keentay in dekadii Berbera iyo dekadaheenni waxba lagala soo degi waayo. Arrintaas waxay keentay markaa in ganacsiga leexdo, ganacsatadii ay dhib weyn ku noqoto, dadkii miciishadii ay goyn kari waayaan. Dibeetana dekedaha gobolka ama Jabuuti ha laga soo dejiyo oo xadka wixii kontrabaan kusoo geli karaya ama boosaas ha ka soo dego oo hawdka ka soo galo halka Hargeysa ku beegan iyo halka Burco ku beegan iyo halka Gabiile ku beegan iyo halka Buurama ku beegan si kontrabaan ama dadkii isugu deynin. Arrintaasi runtii caqabad weyn bay ku noqotay. Shirkii 1979-kii lagu doortay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, doorashadiisii labaad, madaxweyne Cigaal wuxuu shirkaa ka jeediyey dabcan inuu yidhi waddanku istaag buu ku jiraa, ganacsigii uu shaqeyn waayey, dadku miciishadiibay awoodi waayeen, iyadoo ay sababtuna ahayd degmo kasta inay cashuurto badeecadaha soo maraya haddii ay ka imanayaan Itoobiya iyo haddii ay ka imanayaan dekedda Berbera ay kasoo degaan. Arrintaasi runtii dad khubaraaba u diray oo ugu mudnaa Xasan Xuseen Cudayre oo ahaa runtii dhaqaaliyahan reer Soomaaliland oo kasoo jeeda gobolka Awdal magaalada Buurama, daraasad iyo talabixin buu u diray markaa madaxweynuhu. Wuxuu ku yidhi nooshan dadka reer Soomaaliland kuma jiri karaan. Arrintaasi markaa dhib weyn bay ku keentay cashuurta dadka la cashuurayo ee degmo kasta lagu cashuurayo, ganacsigeennina wuxuu xidhmay. Dibeetana tala soo jeedintii waxa ay noqotay in meesha custom leh
xuduudaha cirka badda iyo dhulka een kastankaasi awl ba 110 ba lagu qaad jiray oo degmada dib loogu calan jiray adeegyada een waxa la sameeyay marka kab wax la yiraahdo 112 cashuurta dawladda ay ku cashuurta kastankaasi dawladda hoos ay loo qabto si adeegyada marka degmooyinkii marka in la laabo ay tal soo jeedinta ku jirtay xeerka marka wax la yiraahdo xeerka midaynta cashuuraha dawladda hoos wax lagu qanciyay si ganacsigeena uu hana qaado arintaasi in kab iyagana dib loogu celiyo cashuurtan faraha badan leh ganacsi ka qaadanayaan ay ka daayaan een arintaa waa la isku qanciyay tala badan kadib xeer baa loo bedelay taladii xeerkii wax la soo wadaba 2000 ayaa golaha wakiilada ee golihii labaad ahaa ee golihii saddexaad ahaa ee la doortay 79kii ilaa 2005tii shaqeynayay een xeerka waxa ku ansixiyay 90 mudane ayaa fadhiyay 40 mudane waxa la isla qaatay in kontrooladana cashuurta laga daayo badeecadaha oo su een hufan oo fudud ay u dhex socon karaan iyagana ay dawladda dhexe kab ku celiso een meelaha uu ku yaalo kastamaduna awalna way qaadan jireen een 10% kaasi oo adeegyada 190% qaranka iyo miisaanada dhexay ku dhacaan runtii arrimahaas waa arrimahan background-ka aan doonayo iyo xeerku sidoo ku yimiday 2000 wixii ka dambeeyay markii xeerka la ansixiyay ee uu dhaqan galay ee waynu garanaynaa sida ganacsigeenii furfurnaanta ugu timiday ee halka uu ku soo galo marka lagu cashuuro dalka isniisa kale marka meel alla meesha uu doono uu degi karo lagu dajin karo looga gudbin karo een arrintaasi marka degmooyinkii eed ahaa 12.5ka xeerkaasi wuxuu u qaybiyey waxa la qiimeeyay daraasadii la qiimeeyay waxa ka mid ahayd cashuuruhu ay ka heli jireen kontrolada ku cashuuraan een xeerkaasi markii hore 100% oo kale Hargeysa ayaa degmada Hargeysa ayaa 12.5 ku noqon jiray ee degmada Burco 120% ku noqon jiray Boorama iyo Gibil 190% ku noqon jiray degmooyinkii la qiimeeyay ee badacadaha mari jireen een xeerka aynu muddo ku soo dhaqmanay golihii la doortay golahan ka horeeyay een ayaa wuxuu sameeyay xeerka in laga guuro dawladda hoosana 110% kastamada maanta shaqeeya ee dalka kastanka Berbera kastamada Burco kastanka Ceregaabo kastanka Laascaanood kastanka Boorama kastanka Gabeeli kastanka Seylac meel kasto xada oo loo arko inay badacad ka soo galayso wasaaradda maaliyadda waxay ku leedahay kastam Cabdiraxmaan Jumbo Horyaal TV Hargeysa.